Shir jira ay doo isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashada Taybudland ayaa si aad u soo dhaweeyay ciidamadii saraakiishi ka tirsanaa Soomaaliland ee ku biiray maamulka Puntland. Mudanayaashan ayaa sheegay in talaabadan saraakiishi ciidamada ku biiraya Puntland ay qayb ka tahay dadaal ka socda dhammaan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn oo ciidamada Soomaaliland kaga sugan halkaas ay ku biiri doonaan maamulka Puntland sida ay hadalku u dhigeen. Waa kuwan xildhibaanada labada aqal ee shirka jira ay ka hadlay. Inaan u hambalyeyno taageero saraakiishii ka soo wareegay Soomaaliland oo qaatay go'aan masiiri ah oo hormuudka u ahaa Guure Cismaan Saalax iyo taliyaha Mariiniska, waxaanu la wadaajinaynaa hambalyada saraakiishii horeeto aanu iyagana hore ugu hambalyeynay oo ugu horreeyay Caydiid Axmed Nuur, Xuseen Dheere, Xayle Jaacal Dhakaar, Bara Saabki gobolka, dhammaan waanu wadaajinaynaa hambalyada. Horena waanu ugu hambalyeynay tii shalay jimcihii dhacdayna, boqolkiiba boqol waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan u aragnaa inay yihiin dad gartay masiirkooda siyaasiga ah, muujiyeyna dareenkooda oo ku ka turjumaya midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, diidanna kala go'a dalka. Waxaan kaleeto u mahadcelinaynaa una hambalyeynaynaa dadkii talada iyo fikirka ku lahaa ee arrintaa kala shaqeeyay. Intaa markaan ka gudbo, annaga ka xildhibaan ahaan xildhibaanadii Puntland baan nahay, Sool, Sanaag iyo Mudugba waanu ku fadhinaa. Waxaanu taageero u muujinaynaa dareenkayaga ka xildhibaan ahaan federaalka. Dareenkayaga ayaanu la wadaageynaa shacabka iyo saraakiisha iyo ciidanka soo goostay Soomaaliland. Yeah. Adduunka waxa ugu wanaagsan guusha la gaaro guul aan dhiig iyo dhibaato midna ku dhicin. Waa mid waxaan kaloo hambalyey aan dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan oo wanaagsan ee Puntland u qaateen, gacmo furan ugu fureen, u soo dhaweeyeen ciidankoodii oo ay ku qaateen qalbi wanaagsanaan iyo maaragtay inay awooddii iyo ciidankoodii hubkoodii waxoodii oo dhan ay ku wareejiyaan dadkoodan ee dhexda ka soo galaan. Aad baan ugu bagaadinayaa Puntland inay soo dhaweysay oo ay maaragtay waajibkii lagu lahaa ay ka gudatay wasiirkii amniga sida quruxda badan oo howlkarnimada leh oo uu mar kasta u muujiyo. Sanaag waxyaalihii waayihii dhaweyd oo dhan oo ka soo siyaaday wasiirka amniga aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii sida hufan oo quruxda badan ay u soo dhaweeyeen, horeyn ugu soo dhaweeyeen, haddana ay u qaabileen. Baan aada uga mahadcelinayaa hambalyaan leeyahay sidaas iyo si ka badan. Waxaan leeyahay Sanaag haddii ay soo xirooto ciidankeedii, Soolna waa ku daba jiraa insha allahu. Soolna waxaan ka rajaynaynaa ayagana intay isxaliyaan in ay sidaa isi ka wanaagsan ay noqoto, dadkaanaytana midnimada Soomaaliya anfacayso, midnimada Soomaaliyaana muhiim ah. Soomaali ma kala go'do midnimadeedaan rabnaa, midnimadaasaana ku bogaadinaynaa. Karti iyo awood iyo go'aan ay ku qaateen inaysan walaalahood iyo hooyadood iyo ehelkooda iyo dalkooda midna ayaan dhibaato uga dhicin, oo ay u garteen inay gebigeedba ay jaangooyaan gobollada Sanaag. Barnaamijkii ahaa laba wali wiil oo walaala ah ama laba wiil oo isu adeera oo iska soo horjeeday laba qori oo midna ahaa goosasho midna uusan ahayn goosan mayno ah, maanta inay mataana yihiin oo ay midoobeen. Waxaan rabaa halkan hambalyeey reerreen inaan u baryo shacabka reer Sanaag dhammaan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay ciidan, hadday tahay nabadoono, intuba qurbajoog, intuba ay qaateen go'aan ah inay dalkooda iyo dadkoodaba ay u sameeyaan inay is-afgartaan oo midoobaan. Qooban Ilaahay dulloonin, qooban iyagu isdulloonin Ilaahay ma dulleeyo. Waxay fahmeen oo ay arkeen muddo dheer kadib, 30 sano kadib, in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay ka saaraan marxaladda gacmahooda ku jirta oo ku soo celiyaan nidaam, heshiis iyo dibeshisa. Waxaan rabaa inaan dadkaas u diro
بوغادين أن لا يحي أد أد بدو محسنتين هدي قبله هي قبل كسناك إيه دن ليرة دي قبل كسناك إيه هو يدي قبل ما يسي إيه أما أن ما مدي قاد يسي أصيدة إيه كقول دي ما يكاد دي تقال كأها إن أي صوب أفترن كبيهن أد بدو محسنتين سراكيش أصدق أنا كم قاعدة ضمك على قرن أي وترن أي ولا ألقي حاجي لما أنت وحن لا واحد قرتين وقتي كلا جورة والصومالي أي كلا جوريس واحد قرتين dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin midnimo iyo inay maanta Soomaaliya way guureysa waxay u guureysa dhabihii dawladnimo waxay u socotaa horumar waxay u socotaa inay awoodi iyo sharafti iyo karaamadii adduunka ku lahayd magaaska Afrika ay soo cushato waxaad heshen saacada ijaabo ayaad heshen ilaahay waxaan ka baryayaa in la haydin siyaadiyo ilaahay waxaan ka baryayaa khilaafaad iyo khalkhal dambe in la haydin ka fogeeyo in ay reeriyada ka dulqaadaan iyo culayska dadkooda iyo dalkooda taas oo muddo badan ay ku dulhaysay mashaakilaad aan la soo koobi karin maamulka Soomaaliland runtii waxaanu leenahay waxa tihiin dad ma aragtay dareenkooda u muujiyay ummadooda isla markaana ka danqaday mushkiladoodii muujiyay heel walaalnimo iyo heel qarannimo waxaan u mahadcelinaynaa iyagana dhankooda masuuliyiinta maamulka dawladda Puntland uqaasha isimada haweenka waalidiinta iyo dhamaan dhalinyarada ka qayb qaatay soo dhaweynta maxaa saraakiishaas iyo ciidanka maxuu ahaa dib ugu soo noqday guryahoodii iyo deegaanadoodii waxaan maaragtay maxuu ahaa u diraya baaq iyo maaragtay fariin u diraya kuwa maqan waxaan leenahay kaalaya kaalaya oo ku soo noqda dadkiina deegaankiina calankiina muxuu ahaa ummadiina ka dulqaada gabdhihiina iyo hooyooyinkiina iyo guryihiina iyo dumaradiina xaasaskiina mashaakilaadka dul saaran yaysan noqonin dhulkiinu dhulka lagu hardamo yuusan noqonin dhulkiina kan oomanaha iyo go'doonka yuusan noqonin dhulkiinu mid maaragtay si mala awaala iyo riyooyin lagu sheegto waxaan leenahay kaalaya u imaada calankii aad ciidiina u kaalaya Puntland Puntland baa leedihiin Puntland baa dhisateen iyada ayaadna wax ku tihiin geesiyaasha calan sidayaasha ciidamada gobolka Sanaag ee noqday halyeeyada sanadka 2019 anigu hambalyo qorowma arkay anigu waxaan u arkaa inaan wax ka baran karno waxa ay sameeyeen inaga qorowma aha deegaanka degan laakiin Soomaali oo dhan baa wax ka baran karta walaalayaal waxaan rabaa inaan la qaybsado nimanka aan ka hadleyna waa nimankii 30 sano ee aan soo dhaafnay dalka isku hayay 30 sano baa wadankan dagaal ku jiray 30 sano ayaa la rabay in la kala guuyo wadankan Soomaali weyn waa inay ogaataa in dalkan waxa isku haya isku hayay maantana isku haya ay kow labo saddex ay tahay ciidamadaas jooga Sanaag iyo Sool waxa ay tahay nimankani nabad bay dhaliyaan ciidamadu culaad bay dhaliyaan iyagu nabad bay dhaliyaan marka waa waajib saaran dawladda federaalka in ay qayb ka qaadato isku haynta dalka taasi waa mid dastuuri ah taasi iyaga ayaa maanta hawshaas ku jira waxaan kaloo aan rabaa inaan ku hadlo codka Soomaali doonka ee rayidka ah ee ama hargeysaha joogo oo jooraan islaanka loogu xiro ama burcaha joogo ama shacabka lagu xabadeynayo laas aanood ha ahaado ama kan ceel af weyn lagu xabadeynayo waxay nimankaas ina tuseen rag weeyaan in ay nabad si kale lagu gaari karo waxayna madaxda sare ee Puntland ugu baaqeen in si dhab ah ay u muujiyaan xuquuqda ciidamada soo dhiibay shirkan jaraa'id oo xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashada ee Puntland iyadoo maalmihii dambe ciidamada ka tirsan maamulka Soomaaliland ay ku biirayeen dhanka maamulka Puntland محمد سلا عثمان جوب جوب